lafta gareen laftagan waxaan dadkaaga si nabadaanu kugu soo rarnay, si nabadaanu kugu geenay, si nabadaanu deegaanadooda ugu soo celinay, si nabadaanu Soomaaliya ku gaarsiinay. Waxaan u sheegayaa ama san yare ninka gaalka ay joogay u sheegaya, anagu ma layno. Hadda adu waad laysaa qof baa inta sagwada sugu xidhay baad laysay, anagu ma layno, mana dilno. Ina hadhay ee dhuudhuumanaysa ama meelaha urureegaysa, si nabada ku baxa, si nabada ku baxa. Waan weyn waxaan isugu nimid inaan warbixin kooban ka bixino shaqadii socotay ayaamahan. Saad ogtihiin muddadan 2 bisha wixii laga bilaabo waxaa gobolka Sool iyo degmada Laascaanood ka socday arrin nabadgelyada gobolka Sool iyo degmada Laascaanood wax badan laga qabanayo. Saynu wada ognahay muddooyinkii u dambeeyey deegaanadeenna ama 18 sano u dambeeyey deegaankeena waxaa ka dhacay arrin masiibo ah oo qaran. Arrintaas waxa weeye dilal qorshaysan oo gaar u ah Laascaanood, waan cidna la wadaagin. Shacabweynaha gobolkeena Sool iyo ummaduba iyo ummadda Islaamkaaba aad bay arrintan uga dhiidhiday. Talooyin fara badan iyo waxa weeye shirar badan iyo wax isweydiin fara badan iyo arrimo badan oo aanu galnay aanu isugu nimid dadweynaha gobolka Sool, shacabka, culimada, codkarka, odayaasha, cid walba deegaan ka tirsan. Hadday culimo noqoto, hadday codkar noqoto, hadday odayaal noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, hadday cid kasta noqoto, waxaan talooyin badan baan isla eegnay. Runtii talooyinkaasi waxay ka fursan waayeen markii dhinac walba loo eegay in aynu runtii noqoto si dhibaatada lagu soo afjiro nabadgelyada. Arrintaa dowladda dhexana waa la wadaagnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waa ku mahadsan yahay guddi heer qaran oo halka u soo diray oo arrintaa inagala shaqaysaa ammaan sugista iyo nabadgelyada. Go'aan runtii wadajir ah oo dowladdu maadaama ay ku khasban tahay shacabkeeda inay aragtidooda fuliso ayaanu ku qaadnay. Ammaanka marka laga hadlayana ammaanku dadka ma dhexeeyo, ammaanka wax xaq u leh oo waajib ah oo ilaalintiisa leh dowladda. Muddooyin ku dambeeyay dad walaalaheena oo runtii muddo inan la noolaa oo kasoo jeeda waddanka walaalaha aynu nahay, deriska aynu nahay, labada waddanka jaarka ah aynu nahay iyo Soomaaliya oo u badan ayaa laga saaray. Dadka la saaray Soomaali keliya ma, cid walba way lahaayeen, cid walba geeska Afrika tirsan way lahaayeen. Waxaa la gartay sida aragtida runtii ka timid shacabka Laascaanood, hadday culimo noqoto iyo hadday codkor noqoto, hadday cid walba noqotoba, waxaa la gartay in loo madax banaanaado shaqadeena cid kasta oo aan u dhalan Soomaaliland ay ka baxdo gobolka Sool. Arrintaasan xoojinaya waxaan ku celinayaa shaqadii way socotaa mana dhammaan. Maalinta shanaad baan ku jirnaa. Runtii waxaan ka codsanayaa cid kasta oo aan gobolka Sool u dhalan, aan Soomaaliland u dhalan, cid kasta oo aan Jamhuuriyadda Soomaaliland u dhalan ee gobolka ku sugan inay ka baxdo. Waan codsanayaa waqtiga aan ku jirno iminka. Dadku way yaraadeen runtii, maadaama yaraadeen kaambiina dambe baan qaadi doonaa oo ku safayno. Marka halkan waxaan u marinayaa aan leeyahay intiina hadhay ee dhuudhuumanaysa ama meelaha urureegaysa, si nabada ku baxa, si nabada ku baxa, oo idinku xor ah oo iskiina. Waan cidina i khasbin, baanu iclaan idin siinanaa inaad ku baxdaan ku tagtaan. Cidii joogta ku bixi weyda dembi bay noqonaysa. Dembi bay noqonaysa cidii joogta ku bixi weyda dembi bay noqonaysaa. Marka inaad baxdaan baan idinku codsanaa, taasoo qodob. Ta kale waxa weeye runtii taladani waa talo arrin nabadgelyo. Duruuf baana keentay, duruuf nabadgelyaha keentay. Dhibaato badan baa ka dhacay, dad 9 qof ku dhowaa deegaankeena lagu dilay, laguna laayay. Waxaan ku khasbanahay, dowladda Soomaaliland ku khasban tahay, maamulka gobolka Sool iyo guddiga amnigu ay ku khasban yihiin inay sugaan nabadda dadkooda. Waxaa waajib nagu ah oo aynan sii eegan karin maalulba halduurkeena in lagu dilo meesha ama halka lagu dhibaateeyo. Sidaas daraaddeed waxaanu qorsheenay ama garanay anagoon cid kale fatishin dhibaatan u geysan dadka inala noolaan muddada dheer ee nila joogina inay si nabada inagu wada dhaafaan. Si nabada oo sharaf leh baan u rarnay, baabuur baan u kiraynay, deegaanadoodii baan sidaa ugu celinay, waddankoodii baan saa ku geynay, waddankoodii Soomaaliya baan saa ku geynay. Waan arkay runtii dad xasarada ka samaynaya oo ka faa'iidaysanaya, sida maamulka Puntland oo kale,
mutira waxaan u sheegay ama san yare ninka galka ay joogay u sheegay anagu ma layno hada adu wad laysa qof qof ba inta sagwad suu xidheed baad laysay anagu ma layno mana dilno mana dhibaateyn nabi Soomaaliland wadal nabad geliyo hooyo mahreedkana si fiican wala shaqeysa mana aanan layn dhibaatana uma nangeysan si nabad aan ku saarnay qof la dilayna ma jiro qof la dhibaana ma jiro gurigi orday gurigiina aadan ceeb maaha marka butlaan waxaan leeyahay iyadu xasaradaha ama xinku waa shaqadeeda marka xinkeeda hadduu wax taray waa fiicnaan lahayd bal waxyeelo un idigu hawgeysanina anagu si nabadeen ugu dhaafeen dadkaasi dad walaalahayaba ahaayeen dhibaatana uma nageysan xaalad amni baana keentay talabaad aan ku xujinay wax weeye iyadu waxaan arkay nin Soomaali prime minister ka ah oo ka hadlaya tiisa dareere tukra ku daraba leh tiisa dareere baa tukra ku dara maxamed xuseen roobli waxaan leeyahay waxa kugu ilaaliya gurigaaga shisheeye marka nasib xumo meesha Soomaaliland dad walaalaba tihiine dowladda Soomaaliland laba dowlad baan kalnahay mar hore inu kala goonay waa kala baxnay runtii deris baanahay dowladaha geeska Afrika ama caalamkan ka watirsanahay marka laba dal oo jaaraynaa ixtiraam baan isku laana anagu nabadgelyadeeda iyo jirtaanka ummadeeda iyo suusta ammaanka cidna martooga manihin cidnana kama talagelinano wax kasta iyo meel kasta aynala gasho iyo dariiq kasta oo kasta nabadda ku sugana waxaan arkay dadka la hadlaya madaxweynaha baan arkay isaguna dowladda federaalka ah ka tirsan maamul goboleedeeda oo Hirshabeelle waxaan leeyahay meesha leh koonfur galbeed ka tirsan lafta gareen laftagan waxaan leeyahay dadkaaga si nabad aan kugu soo rarnay si nabad aan kugu geenay si nabad aan deegaanadooda ugu soo celinay si nabad aan Soomaaliya ku gaarsiinay adiguna inta hadhay sii kaxayso inta kalena waxaan ku codsanaa inay si nabad kugu soo baxaan waxyeelana Soomaaliland weligeed uma geysan reer Soomaa uma geysan dadka gobolkan horena way soo dhaweeyeen wanaag fara badan iyo waxaana keentay in dadka la raaro duruufa keentay in nabadgelyada aan sugno baa keentay intaas marka aan kaga baxo runtii dadweynaha laascanood ama gobolka Soomaaliland uu sheegaya muddo dheer baad ka qeylinayseen hebel maxaa loo dilay waxaan maxaa loo sameeyay mushkilada waxa la sameeyay maanta dawladdu oo soo dhila dhaansatay yaa ur jiraa wakaaro imali dawladdu oo soo dhila dhaansatay wafti heer qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo diray anagii baa joogna maanta xeerada sirkeeda la gaaray xeerada sirkeeda marka nabadgelyada la sugayo meelo badan bay taaban doontaa insha Allah hal adkaystaan leeyahay nolol inuu nolol fiican ku sii noolaano oo horumar ah oo nabadgelyo laascanadu ma doonayna banaanka la saxdo oo qofku banaanka iska maro oo aan cabsi lagu nooleyn tan u socono waa taa taasna gaari doona marka dadweynaha waxaan leeyahay la shaqeeya maamulka dantinana garta maalinaha qaylinina dee haddii meel ku adkaysa weyno marka wax la dilana aynu qaylino marka wax la qabtana aynu qaylino mushkiladda leeyahay ama cid kale inuu shaqeeyo dawladda kale oo shisheeye aynu ugu shaqeystaan anigu waxaan sameeyaa dadka ajnabiga dadka ajnabiga aan idoo uma ogol halka inay sii joogan waa qodob waxaan arkay qolo iyaguna sheeganaya guddiga amni horta taasna waa dambi guddiga amniga degmada laascanood saddex guddiga amniga dawladda ma guddiga amniga noqon kartaa halka saddex heer baa jira guddiga amniga heer qaran baa jira madaxweynaha guddoomiye ah guddiga amniga gobolka jira guddoomiye gobolka guddoomiye guddiga amniga laascanood baa jira maayarka guddoomiye ah marka guddiga amniga degmada nima sheeganaya arkay oo la guddiga amniga laascanood baa nahay taa waxa uu ah saddex qaybood baa u ah ma duqa degmada guddoomiye ka ah guddiga amniga degmada waxa wuxuu shir guddoomiyaha taliya saldhigyaasha degmada booliska iyo taliyaha ciidanka qaranka ee degmada saddexdaas oo shir guddoomiyaha maalin loo leeyahay guddiga amniga gobolkana guddoomiyaha gobolka shir guddoomiyaha iyaguna qaybta iyo aag iyo sirdoonka iyo qaybaha kamid lamida heer gobol ay ka tirsan yihiin mina marka waa heer qaran heer gobol iyo heer degmo marka saddexdu waxay leeyihiin darajooyin maraan dee shuruuc baan leenahay waxaan qeexaya heer number 2012 marka anshaxa heerka anshaxa waxaa la yiraahdaa runtii heerka ilaalinta anshaxa nabadgelyada guud baa la yiraahdaa heerka ilaalinta anshaxa nabadgelyada guud bay ku xadgudbeen waxaan leeyahay ka soo noqda dalkan xeerar buu leeyahay shuruuc buu leeyahay nidaam buu leeyahay fowdo maaha meel cid walba inta iska sheegan karto maaha dawladda kale dalagama dhisi karo haddii cid kale u shaqeynaysan dawladda kale u shaqeynaysan idinka idin jirta marka waxaan leeyahay sharciga Soomaaliland wax la yiraahdo xeerka ilaalinta anshaxa nabadgelyada guud baa jira saddexda heer buna maraa waxaana waa xeerka heer 51 2012 baana qeexa saddex heer bayna martaa
cid kale oo guddi amni sheegi kartaa ma jirto loomana ogol waana dembi. Intaa marka laga baxo waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu waafajiyo taladaa ilaahay subxaana watacaala inuu waafajiyey inuguna guuleeyey baan u mahadcelinayaa. Cid kasta oo dadka ka tirsan ee magaalada ku dhuumaalsanaysan farin iyo digniin baan u dirayaa inay si nabadgelya uga baxdo aana ku sii nagaan. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa runtii shacabweynaha magaalada Laascanood oo maanta culus badan ka fuqay, culus badan baa ka fuqay, amnina way dareemeen. Waxaan kaloo iyagana u mahadcelinayaa oo si gaar ugu mahadcelinayaa wafdiga heer qarana oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirada kale xanaanada xoolaha Saciid Sul Maxamed, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahin Ataash, iyo wasiirka warfaafinta Salaamaha Yuusuf Cali Koore, jananka ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, iyo jananka ciidanka booliiska iyo jananka ciidanka badda ilaalada badda. Runtii waxaa urta culus loo soo diray gurmad bay inugu yimaadeen, iyagana aan la shaqeyn garab istaagna oo u mahadcelinay runtii shaqo fiican baad nala qabateen. Halkaana ka suwadaan leeyahay inta ay hawshaas socoto hawl qaran loona kala tegi maayo maanta Laascanoodna sidii aanu idinku ballan qaadnay hore oo dowladdu u ballan qaaday idinkuna codsigiina shacabkiina gobolka Sool iyo degmada Laascanood ku sugnaa ayaanu ka tegmayno ilaa xeerada salkeeda la gaadho meel walba soo afjaro. Qaybtan shaqadan imika la qabtana qayb ka mid a bay ahayd amni sugista, qaybihii kalena way dambeeyeen, way socdaan. Marka shaqa la qabanay kuleylkeedii xanafteedii leedahay, laakiin alxamdulillah wax dhibaataa ma dhicin, inta hawshaas la wadi dhimasha kama dhicin, mushkilad kale kama dhicin. Hawlgalkaas waxa weeye dadkaas nabada inugu dhaafeen, aynu weliba baabuur u saarnay oo inagu aynu isku qarash garaynay, nabadgelyayna ku gaadhin deegaanadoodii. Aad baan idin salaamaya. Arrintaas waa arrin muhiima, waana su-aal muhiima. Xirfadahaasi waa xirfadahaanu dadku u baneynayna. Waxaan doonayaa dadku inay noqdaan dad shaqaysta, dad isku tiirsan, dad isku filan. Ummad lama arag cid kale waa jaaniba ku tiirsan, adduunku kama dhacdo. Marka dhalinyarada Laascanood waxaan u sheegay maanta fursadaha idin banaanaaday inaad buuxisaan, dowladduna way idinkala qayb qaadanaysaa, bangiyada maalgelinta waa idinkala qayb qaadanayaa. Shir baanu qaban doonaa insha allah, la isugu imaan doono markaan howlahan amniga dhammayno oo meel saarno. Waxaanu qaban doonaa shir runtii dhalinyarta shaqo abuur fiican loogu sameynayo, lagu maalgelinayo, barnaamijyadooda lagu saxayo, xirfado kala duwan oo skillska noocyadiisa kala duwana lagu barayo baan samayn doonaa insha allah. Waxaana doonaa dadka inay noqdaan dad iskaashada, amniga nabadgelyada iska kaashada, horumarka iska kaashada, fursadaha banaanaaday, wadagta fursad badan, shaqo banaanaaday. Maanta de fursadaha dadka reer Sool unba bixin doonaa ilaahayna waxaan ka baryaa inuu nabadgelyo inuugu dhameeyo. Aad baa mahadsantay. Shaqo kastoo la qabtaa negative positive foilada, laakiin dadka runtii waa run shacabka Laascanood soo dhaweeyeen aragtidan saaristuna shacabka ka timid. Xaqiiqda marka laga hadlo wayna dhibsadeen hawshan. Marka saaristana proseska aan u marnay waxa dan baa keentay, waynu ognahay hebelo bax kuma baxayo, imise jeer baa lay bax cidna kuma baxayso. Laakiin si nabadgelyo ah way dadka u saarin, qof lama dilin oo qof lama xidhin oo lama kala saarin. Waxaan aaminsanahay kuwa badan xitaa aan tuhmaynay baa ku jira, laakiin waxaanu diidnay in dadka la fatisho oo wala kala saaro, in si nabadgelyo ay ugu dhaafaan deegaankoodii dadku, maadaama dad walaalayaal Islaamiyiin muddo dheer la deganaanay.